بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركه رأي وحن لها إنا لله وإنا إليه راجعون. لبعض هذا دعدي وما أنت لبداً بريبك السعودي مقالة مدحتي بنتلان قروة وحن كتعصيين يا intii ku dhimatay waxaan leeyahay ilaahay in xariistii jannada siiyo sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay ilaahay uu booga dhayo dadka masaakiinta ah ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni siiyo inta kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed waxaan leeyahay marka hore dawladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arintan inay ka hadlaan xabadana ay joojiyaan dawladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda labaduba xabada waa inay si shuruud la'aan ku joojiyaan waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ay ku dul dagaalamayaan waxaan leeyahay xabadi xal ma noqoto waynu aragnay khasaaradeeda dhibteeda waynu aragnay Soomaaliya waxa halkaa gaarsiiyay oo 32 sano dawladnimadeedii muxuu ahaay ku faakacaysa waxa weeye waxabad iyo muxuu ahaay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan hawshan waxa leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahaay masiibo ayan ka bilaabin magaalada madaxdi Puntland waxa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara laakiin qadarta Rabbi ciidana ma hor istaagi karo waxa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo waxaan leeyahay halka ay hadda taagantahay ha lagu joojiyo dawladana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen madaxweynuhu ugu horeeyo raisul baarlamaanka baarlamaanka labada gole dhamaantii waxaad u dhaarateen inaad dadka shacabka oo muxuu ahaay wadanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan inaad u shaqaysaan kab ilaahay uga baqa mas'uuliyadda iyo xilka in saaran waa inaad joojisaan waxalaaliya wixii xasarad keeni kara waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoob gareeyo waa wax inaan ka fiirsan waxaan leeyahay arrinka sida ugu dhaqsiya badan inuu joojiyo fursadna loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabadu hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahaay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan waa in fursad loo siiyaa taas intaasan kaga gudbaya waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka isimada meel kasta ay joogaan arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo horey waxaanu uga hadlay garaad Cabdirsaaq garaad Soofe iyo garaad Jaamac garaad Ismaaciil oo wixii yaraan hawshan annaga la wareegnay Puntland dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd laakiin tanaad ka soo hormadhay waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu la isugu yimaado badbaadinta Puntland aan ninna muxuu ay uusan cid kale marti uga noqon waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada hoggaanka dhaqanka wax badan waa run waa la gacan bidixeeyey wax badan ee siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaay ay gacan bidixeeyaan laakiin marna ka tegi mayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan arrinkana loo joojiyo muxuu ahaay cidii tala ka geysan kadha hadday mas'uuliyiin hore tahay hadday siyaasiyiin tahay oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay iyo waxgaradka inta kaleba waxaan leeyahay meel kasta aynu joogno nabadda ayaa ina deeqda waxaad la socotaan waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa shuruul xurmada waynu ku jirnaa waxaanu ugu jirnaa bishii Dulxaj waa mamnuuc waa xaaraan in dhiig xaqdarro lagu daadiyo
dagaalku waa xaaraan waa reeban yahay waa bilihii ilaahay uu xarnimay in la dagaalamo waxaan leeyahay hawshaas ilaahay uga baqa ha la joojiyo halkaa ay marayso ha lagu joojiyo xal iyo wadahadal iyo in faraha wax laysku tuso oo looga gudbo wax allaaliya wixii taagan muxuu ahay wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba maslaxad u noqon kardha insha allahu saasaan soo jeedinayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.